bism llaahi araxmaan raxiim kulan wacan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka qoobanaha wararka caalamka ee telefishinka h b n waa habeyenimo axad ah oo isnin ay soo gelayso aoaaanka bisha february sanadka aoaoo ku baagan ooanka bisha shacbaan sanadka ahiada afer qodobada barnaamijkaa idinkugu hayno waxaa ka mid ah xutiyinta oo shuruud adag ku xiray in la badbaadiyo markab biritain laga leeyahay oo dhowaan gantaalo ay la heleen markabkan oo laga cabsi qabo in uu dego haddaba maxay tahay shuruudda xuutiyiintu ay ku xirayaan in markabkan la badbaadiyo telefishinka aljaziire ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey muuqaal muujinaya weeraro toos ah iyo qaraxyo guutooyinka alkasaam ay la beegsanayaan ciidanka israa'iil dagaalo culus ayaa ka soconaya aaiyadoo dagaalka caawa oo galay habeenkii boqol iyo afartan iyo saddexaad iska horimaadyada ugu culus waxay ka socdaan khanyunis iyo xaafada al zaytuun raiisul wasaare horay u soo maray israa'iil oo ku baaqay in la qabsado xarunta baarlamaanka ee israaiil haddaba maxay tahay sababta arintan uu u jeedinaya baaqacaynkaasiga ciidamada ruushka ayaa la sheegay inay kusii roqansanayaan gudaha gobolka doneska ee dalka yukrain xili madaxweynaha ruushka valadimir butin uu amnayo qorshe cusub oo dagaal iiraan oo qabanqaabinaysa shir ballaaran oo ku saabsan arrimaha neukleyerka mid ka mida kooxaha muqaawamada ee ka dagaalamaya waddanka ciraaq ayaa waxa ay sheegtay in maraykanku uu fahmayo oo keliya luuqad dagaal waxayna ku hanjabeen weeraro culus oo ka dhan ah maraykanka qodobbadan iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmato bedelna loo helin macaan badanoo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee sbagethous maqaayadda casriga ah ee sbagete hous waxa ay caanku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhammo kala duwan bagethous waa maqaayad talyaani ah oo casriah وحي لما على مجلة مقدوش الجارة كيلومتر أفر وحين سارن لا لامي رها الصابع وددك وادا بيحذو لي عطاء كله حرير إسبقيتهوس تلفوننا ششدة كهذا الموضوع صار وادا مركز الدعوة ضيال ساعدوه شه وركب برامج جدا يمعلومات كهلكن أي نكسر قد بينا دياد كوع كو سرط هاي برهن بنشد أمهرق عادنا وحرنين كل صابير وعندنا كمها سنتهاي دا وشدة برامج كا وحين كهر مرينا قزة halkaasi oo dagaalka caawa uu galay habeenkii boqol afartan iyo saddexaad inta aanan dinin soo gudbin muuqaal cajiib ah oo ay soo bandhigeen guutooyinka alkasaam oo goordhawayta laga sii daayey telefishinka al-jaziira oo ah weeraro toos ah qaraxyalala yaabay iyo weliba howlgallo itus oo itaabsiya waxaan ka hormaraynaa dagaalka wariyaasha ku sugan mareyka kaza ayaa kusoo warramaya in iska horimaadi qaraar ay ka socdaan magaalada khan yunis waa dhanka koonfureed ee marenka kaza iyo waliba xaafada al zaytuun oo ka tirsan magaalada khaza ee bartamaha suuriyadda gaza macluumaadka ugu dambey waxay sheegayaan in la maqlayo diyaanka madaafiicda rasaas goosgoos ah dhinaca kale ciidanka israa'iil ayaa wada duqayn ba'an oo ay ka geysanayaan rafax khan yunis daarabarax waqooyiga marenka kaza iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah suuriyada go'doonsan eegaza oordhawo guutooyinka saraaya al qudus ee garabka hubaysan urarka jihaadul islaami ayaa waxay ku dhawaaqeen in ciidankooda shiishka ku wanaagsan ay toogteen askari ka tirsan ciidanka israa'iil oo ku sugna xaafadda al zaytuun ee eh, marinka khaza goor sii horeysay alkhasam waxa ay sheegeen in ay beegsadeen goobo ciidanka israa'iil ay ku sugnaayeen gaar ahaan deegaanka la yidhahdo abu asal oo ku yaalla dhanka bariga ee eh, magaalada khan yunis waxaana sheegeen in ciidanka israail goobo akusugnayenykubeesenhbiyaal ad hor sida baraamiyo dhowr jrugu sheeg guutooyinka alisam weerarada tooska a iyo toogasha waaas ku fican yilakin saray audus iyagahawshooda waa hobiy dagalada ay qaadan boqolkiiba lidan waahbiyaal isla maclumaadkan telefishnka aljazera ayaa goordhaweta waa soo bandhigay muqaal haas ah oouka helay guutooyinka e garabharmuqaalkan waxuku saabsan yahay dagaalo baan oo toosdhex maraya guutooyina sidn mmaw muujinayaa tira askara oo israaiiliyana oo lagu beegsanayo gantaalo dhufysyada a ku jireen iyadoo usii dheertahay in la beegsday dhowr baabuur oo uwa dagaalka oo ay la heleen gantaalada lidka dayuuradaaowlibaqaraxyo

intaas waa inta dagaalka e waxaynoo soo socota warbixin ku saabsan raiial wasaare hore oo israaiil ka soo maray oo ku baaqaya in la qabsado baarlamaanka israiil laakiin aynu eegno eedhanka er siyaasadda golaha wasiirada ee dagaalka ee israaiil ayaa galabta waxay ansixiyeen habraaca wadaxaajoodka xamaas heshiiska lala gelaya ee ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista iyo hakinta dagaalka sida e da ay ku waramayso warbahinta israiil tilabadan ayaa timid kadib wadahadallo jimcadii bariis ay ku yeesheen wakiilo ka socday israaeil maraykanka atar iyo masr taasi oo ku aadinayd in heshiis kumeelgaar ah iyo sdhaafsi maxaabita la gaao aaleeyaha habraacan ka yimid wadahadaladii baris golaha hogamidagaa rawa enl imia waaloo gudbia maramarmanada ma jirtalaada tafasiil dheeraad ah oo laga bixiyey inkastoo warbaahinta israaeil ilaa iyo shalay ilayo xalaylyo saaka ay tubaneyso war ku saabsan in isdhaafsiga maxabiistan uu ka kooban yahay ilaa iyo afartan maxabuus oo israailiina iyo boqolaal falastiniyina dagaalkana la joojiyo ilayo lix todaad lakin xamas waxa ledahay majira il ad walaisu afgartay isla wararka israiil intayna ka bixin wargeeska liiraada marif ee kasoo baxa israaeil ayaa waxa uu ka soo xiltay waraysi lala yeeshay raisal wasaarahii hore israaeil ehud brak oo uu la yeeshay raaniyaha ciidanka israaeil ayaa waxa uu ku baaqay raiisal wasaarahaasi hore in la qabsado xarunta baarlamaanka israaeil ee loo yaqaano knesetka wuxuuna ku taliyey in soddon kun oo qof intay isku soo baxaan in ay qabsadaan xarunta baarlamaanka saddex toddobaad habeen iyo maalinna aysan ka bixin si wuxuu leeyahay

waliba kimika sida oo laga yab inuu ku dego xeebaha baddacas iyo waliba sheeke ku saabsan koox kamida kooxaha hubeysanee muqaawamada ee ciraq ka dagaalamaya oo sheegaysa in marakank uu fahmo oo kliya aadsoodaa ukrin ala sadanasoodhkrinagu dabad ruushka ayaa wxaa la sheegayaa in ciidankoodu ay qabsadeen goobo badan oo ku dhow magaalada avdavika iyo deegaano kale oo ka, ka mid go a gobolka donesk kadib markii madaxweyne vladimir putin uu amar ku bixiyey in milatarigu ay horey usii dhaqaaqaan islamarkaasna ay galaan gudaha ukrain iyadoo dagaalka laba sana y u buuxsantay wasaaradda gaashaandhiga ee ruushka ayaa sheegtay in ciidamadooda ay dib u riixeen ciidamada ukrain meel ku dhow magaalooyinka talshfishka daylivka iyo weliba kurdumifka oo ka mid ah gobolka donesk tani waxay ku soo aadeysaa iyadoo ciidamada ruushku dhowaan ay qabsadeen magaaloda istraatiijiga ah ee afdiifka horaantii bishan gacanta ay ku dhigeen geesta kale militariga ukrain ayaa waxay sheegayaan in ay burburiyeen lix iyo toban diyaaradaha droniska oo ka mid ahaa ieed o toban diyaaradahaasi ah oo ruushkau ku soo weeraray magaalooyin kala duwan oo ku yaala wadanka ukrain oo ay kamid tahay magalada caasimada ah ee kiyef warbixin lasoodhiga barta telegramk ayaa booliis waxay ku sheegeen in diyaaradahan lagu soo riday gobolo kala duwan oo ku yaala bartamaha galbeedka iyo koonfurta waddanka ukrain ma jirin wax khasaar ah oo lasoo wareeyey iawanoo soo socotwarxinku saabsan iraan oo qabanaysa shir ku saabsan arimaha neukleerk lakin arintan maxay ka tiri hay-adda qaramada midoobe u qaabilsan xakamaynta iyo kahortaga hubka neucleer laiimiawaan eegenaa yman kooxda xuutiyiinta dalka yeman ayaa sheegtay inay oggolaan doonto oo keliya in la badbaadiyo markabka rumiyar oo ingiriiska laga leeyahay kaasi oo laga cabsi abo ingoama uu ku dego biyaha gacanka uh, cadmeed kadib markii ay duqeeyeen markabkaasi haddii waxay leeyihiin la ogolaado in gargaar la gaarsiyo mareka kaza waanu ogolaannaa maraa in la badbaadiyo marabida e, waaaheega maxamed cali alxuuti oo ka tirsan golaha sare ee dhanka siyaasadda ee xogaga xoutiyinta wuxuu leeyahay haddii la doonaya markabkan in la badbaadiyo waa in la ogolaadaa shuruud la-aan gargaar la gaarsiinayo mareyka kazam hadalkan aya waxau imaanayaa iyadoo dowladda waddanka yaman ay baaq soo saartay oo ku aadan in dhibaato culus ay ka imaan karto markabkan oo xutiyintu ay duqeeyeen d bishan inuu ku dego xeebaha wadanka yaman taasi oo aleeyah waxay dhalin kartaa katar aad u balaaran

al najuba akram alkabi ayaa waxauu ku baaqay maanta in ay sii wadi doonaan xoogiga iska cabinta islaamiga ee ciraaq dagaalka ay kaga soo horjeedaan ciidamada maraykanka ee ku sugan waddankooda wuxuuna leeyahay ilaa iyo inta israa'iil ay duqaynayso dhulka falastiiniyiinta waxaynu sii wadi doonaan inaynu beegsannaa ciidanka maraykanka akram wuxuu yidhi maraykanka wuxuu fahmaa luuqad dagaal oo keliya luuqad heshiis iyo nabad ma aqbalu yidhi mana yeelu yiri inagana waxaanaga go-an bu yi inanu sii wadno in aan duqayno salhigyada marykankee ku yaala ciraq iyo suuriya sidoo kale wuuleyahaamaku ajabaaa inay duqayn doonaan goobo kale oo ku yaala gudaha israael ilaa iyo inta israaeil a wadys duynta au ay ayso marea kazana inaguna wuu leeyaha dagaalkas aynu sii wadi dooudrn madaxa hay-adda tamarta nucleerka ee dalka iiraan ee magaceeda loosoo gaabiyo e e o i maxamed slami ayaa shaaca ka qaaday in iiraan ay qaban doonto shirkeedii ugu horeeyey ee nucleyerka muomuddo laba bilood gudahooda waxaan ku martiqaadnay oqooooka mid ah cilmibaarayaasha nucleerk ee caalamka oo dhan caanka ka ah waxaana ay kasoo qaybgeli doonaan bu yidi munaasabadan inka badan sodon boqolkiiba dadkaasi ayaa waxay aqbaleen inay diyaar in u yihiin inay kasoo qayb galaan shirkan isagoo arintanee ka jawaabaya ravaal garossi oo ah agaasimaha guud ee wakaaladda tamarta nucleyarka ee caalamigaah ee magaceeda loosoo gaabiyo i ae a ayaa sheegay inuu tegi doono magaalada teheraan ee caasimadda waddanka iraan si uga qayb galo shirkaasi oo ajandihiisana uu ku jiro in halkaasi uu hadal ka jeediyo ilami

وأينه برنامج كهذا؟ أنت كاه الرئاسة نبعت معك مركز أبو هريرة. qur-aan online akademi waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo waxa uu markasku la diyaaryahay barashada qur-aanka kariimka hingaada iyo qoraalkiisaba barashada caqiidada islaamka waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka barashada axaadiista iyo siirada nabigeenna moxamed salllahu caleyhi wasalm waxauu wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga macadka waxa uu ku yaalaa magaaladaha wxy fafantaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaga muuqkusoo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaygu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka yu k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka ku jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethiobia sudan sdn تنزانيا يولي بدل تركيا سوف او أقيمه هنا تبيني هاي مع ميش عصب واخد مطلع عن سد هذا الشير وجوه الرئيسة استعمال كسفاري ريميت واميدا دوست وحنا كاحك تأنيت www dot سفاري ريميت dot com وحنا لاب توب كاجا موبايل كاغا أما أيباد كاغا ملك استا أو أتجوتو سفاري ريميت هذا أدي جدا وح يكبر وضي يوكي يو كي مردونا وح يكبر هيدون تارد ما هو دمضة يوروب يو قوي أمريكا سفاري ريميت ركت العقد ريس توقفت باهي dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ilayn ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicsoo ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinik waa dhakhtar la isku raacay oo sumcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka hawlgalayaan adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid a ilkabeerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday daaweynta suuska daaweynta ciridka buuxinta ilkaha caddaynta ilkaha daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha حرونتا وين وحي كوتا لا سوق هوسي اغاغار كاستانكا بسسكا احراور احرغيسا قيبتا لباد احرغيسنا وكا سورجيتكا اورينتال هوتيل دينا كونفريت قيبتا بروو وكا سورجيتكا حرونتا غود اي تلاسوم وحي فافاهيرو هودير يكلا خرير تلفونودا شاشادكا غا موقدا